barkad baan ku deganay saddexaad ciidanka la yiraahdo 12aad baan ku deganay saddexdeed halkii ku jirna ayay nigu soo gurtay faqashta anaga horta markaas aan ugu darnay saway degarba ma hayno ciidanka waxna u dhintay waxna u dhaawacmay report-kan lagu dhamaan waa tan baa loo saahankii baan noo soo sheegay muraayadii markay qabatay gawaadhida la saarnaayeen ay muraayada qabatay markaas saliweyn ugu soo guuray ciidankii baa lay keenay ninkii igu dhawaa xalay tobankan soo guuray galay igu dhawaa Usciin Xuseen Xafaal ay dhan saac maxay heeday suunkiisa dambe aanu haystay oo meeyday halka aadhaxda kaga soo dhacday fiiniinkii ayaa lay keenay miinadan la kulanay markan soo galinay airport ka daraado kale ragga miina la wada kacday cagahaas intu jaajuur meedan u saaray Dr. Ismaaciil iyo cagaha ka guraya ragga waa ragga dawada dhitinaya cagahaas laga wada guray waa idoo qaxa ka yimaanay diyaaradda baan arag waxna maanaga nin naga hor yimanayo baan islaahay iska celiya markaas diyaarad baa jirtuun baan maqleyn saa diyaaradda waxaan u fadhiisanay geedkii goobka ay soo eeganeysay dooxi ay sawiranaysayna waan u fadhiisanay meelan garanayn horta ciidankaas aan ku jiray barkad baa la oran jiray dibriyaal aan ka dagaal galeynay ka soo guureynay 15 rooda hal la israaciyo sahanka ayaan soo raaci jiray dawadan u xambaarsanaa ciidanka telefoon lala hadlo dadkii xaggaa joogay ma jiro warsgaarsiin ma jirto tal iska yeelan waxa soo weyn iga maqan yahay waxaanu astaan lahaa markuu madfacu maxay heeday markuu dhaco qoriga leh maxay heeday shil ku dhaco ayaa la dhaala shilkii baa dhacaaya alla waa tan maxay heeday la riday maxay heeday baybaygi waa kacaynka wuxuu riday waxa sunban qornaay nacab degari run bandhigaysana dadka naga maqan qofkan jooga isagu dawuba jooga kaa maqaysa gariirku eegtaa ciidankii dagaal ba haysta gariir baa dhacaaya sidaasna lagu soo gurmada waagaag dawadayaal hadda waxaa xarunta telefishinka CBN ugu soo gan mujaahidada rooda golcade oo kamid ah mujaahidintii ururkii dhaqdhaqaaqa SNM ee Prof. soo dhawow anagu SNMtii baan u ahay aanu ahaane waxaan ahay ciidankii loo jiray barxad waxaan ka soo gurnay maantii goreysay Abakar Abakar baan ka soo gurnay reedabka markaan marayna lay diyaarad baa joogtay gawaadhida ka dega waan ka degnay 450 ayaanu ahayn qof gawaadhidii 6 gaadhi baa 6 gaadhi naga noqday nin kale erday in xasan laqlaq baa ku jiray markaa dabta gawaadhida barse baa naga noqotay barse baan ku soo galay barse baan buuraha ku soo jabnay waan kala aanbarnay anagoo 10 baan gees soo aanbarnay dhulka waxa jooga faqashti baa joogta dal iyo dabad baan aan garanaynin kii nagu soo baxeen ba qaxwantiyaanba meel marayba waxaan moodnaa inuu yahay in faqashti kan cidla baan ku dhumanay ciidanka namu dhaafin wuuna deedeeyey wuuna hela ciwal ninka la yidhaahbaa ku jira lahaw naxariistay imika u dhinteen goosharadii iyo caagadii aan sidanay daasad yara sidanay ba barti jaru yaro shuuray haddii lay dilaya ma haddii faqashti dilaysa gooshara deyn maayo waan gaajoonayo bartiba ku cunaa sidii baan ku soo galnay waxaan laga soo wareejiyey ciidan baa naga hor yimid waa nala soo wareejiyey waxaan ka soo galay sheedaha meesha la yidhaahdo waddanka imika sidana ma ahayn waddan dee goob laho waxay ahayd dooxiyo dooxiyadana maana kala garanayn ciidan baa naga hor yimid ciidankii hortii hore ayaa la gooyay 200 nin baa xagga hore laga gooyay xabad baa soconaysa soo galay baa la yidhi sidii baa lagu soo galay halkaa imika yahay saldhigga Koodbuur uu dagaaladu ka socdeen markaa halkaas ciidankii soo galay anigu markaa ciidankii dambeen ku jiray dhir baan la geeyay goba makaroni iyo waxbaana loo keenay halkaa ku karsado fadhiya baa ciidankii horena dagaal ku galay ciidankii oo raashinku u karayaan ku dhaan ugu ma sugaayo dhaqtarka hore ayaan qabanayaa ciidanka hore ee dagaalka la geeyay baan dhaqtarkooda ahay oo ciidankaasan qabanayaa dhaqtarkii aniga oo ciidankii la igu keenay meel guriya oo ciidankii ku xirxiraayo oo ciidankii soo wada dhaawacmay oo wax dhinteen oo kuwii imikaan la socday waxay la soo guuragaray qaarmeed yihiin ayaa waxaan ku yidhi waxa dhacday in ciidankii aan ka tagay nabad qabeen sanayay raashinka loo geeyay diyaarad rusheysay geedkan goba ka durka meenaan garanayn halkan waa dooxo way sawirsa deeradu meenaan garanaynin bartiba rusheysay ciidankii baa lay keenay ninkii igu dhawaa xalay tobankan soo guuray galay igu dhawaa Usciin Xuseen Xafaal ay dhan saac maxay heeday suunkiisa dambe aanu haystay oo meeyday halka aadhaxda kaga soo dhacday fiiniinkii ayaa lay keenay waan qaadan way raggii waan qaydiyay waxaan xaqee ka yimaadan raggani raggii aan kaga imi xeradii miyaan ahayn halkii raashinka lagu karsanayay ciidankii aan kaga imi miyaanay ahayn diyaaraddan baasan wuxuu rusheynaysa nagamay dhaadhacsanayn
way taqa xakay imaan hore diyaarad baan arag waxna maanaga nin naga hor yimanay baan islaahay iska celiya marka diyaarad ba jirtuun baan maqleen saa diyaarad waxaan u fadhiisana geedkii goobka ay soo eeganeysay tooxi ay sawiranaysayna waan u fadhiisana meelan garanay horta ciidankaas aan ku jiray barkad baa la oran jiray 400 maahina maayntaan ka baxnay 100 isku meelan helin abakar baan dhaawacii geeyay intii ciidanka meel degayaan baxnay laba waxaan haystay in waad laba qolo waad baan haystay ilaahay way igu guuleeyay rag way ka kaceen way ka soo baxeen waa la soo qaaday dhibriyaal ciidanka la isku keenay in ciidan halkan ka baxay weeyaan qaaxa la isku geeyay markaa oo meel dhex laga soo ururiyay baa dhibriyaal aan digni dhibriyaal aan ka dagaal galeynay ka soo guureynay 15 yar rooda hal la israaciyo sahanka in soo raaci jiray dawadan waxan baarsanaa ciidanka nin markaa ila kulmo deeb markaa ilaahay inuu qaato mooy nin dhaawacan xir jiray muddiig bixi jiray ilaa inta la geeynaa xaruntii dambe inta la geeynaa sidaasaan ahaa waana lay wada garanayaa kabacdii dambe waxaan ku biiray haddana ciidankii markaa tiradiisa baa badatay wala kala saarsaaray 12 aag bay noqotay asana 12kii aagay noqotay 12aad baan noqday xirfadan deganay waan deganayn airportkaan galay rag badan baa naga dhintay Allah u naxariisto rag badan baa naga dhintay rag badan baa naga dhaawacmay dhaawacaygii waanu qaadnay saddexda baan geynay inna wax lagay daba gorayaale Cabdiraxmaan koon baa hayay iyo nin dhintay loo oran jiray Xuseen Awaade ayaa u dhaqtar ahaa ka saddexdayna waxa u dhaqtar ahaa Ismaaciil kan imika lafaha Ismaaciil in doktor Ismaaciil ayaa hayay ka saddexdayna waan geeyay waan soo noqonay anigu markaa ciidankii waxaan la joogay markaa waxaan deganeen markaa meesha la yiraahdo Sharmark aan deganeen ciidankayga daraado kala xabadi ku dhacday shalay kala xabad ku dhacday maanta kala dhanin gu soo gurtay faqashti ciidanka markaa waxa noqday wax dhinta wax dhaawacma wax qaadu noqday wax yar baan meesha ku soo xadhay halkaasoo kala jeexa ayaan ku jirnaa ciidankii loo oran jiray Maxamed Cali Sayid Cali oran jiray Sayid Cali ee nala degay barkhadda waan ku degano saddexaad ciidanka la yiraahay 12aadna waan ku deganay saddexdeedii halkii ku jirnaa ayaa nagu soo gurtay faqashta anaga horta markaas aan ugu darnay saa waay degarba ma hayno ciidanka waxna u dhintay waxna u dhaawacmay reportkana lagu dhamaa waa tan baliyo sahankii baa noo soo sheegay muraayadii markay qabatay gawaadhida la saarnaayeen ay muraayada qabatay markaas sali weyn ugu soo guuray gawaadhi waaweyn markaa shacaba oo ragii lahaa la socdo oo waliba rag maxay heeday reer Hargeysa la socdo soo talaab kir waayo gawaadhidoodii ku dhigay ilaahay uu naxariisay xasan in uu kamid yahay in xasan gadhle kamid yahay xasan gadhlooday loo oran jiray gaari weyn lahaa iyaba ku jiray markaas gawaadhidii baanu ilaahay isku aragnay muraayadoodii marka anaga oo aanu deeyaabna waxaan u taayay ku soo gurtay telefoon la hadlo dadkii xagga joogay ma jiro warsgaarsiin ma jirto tal iska yeelan waxa soo weyn iga maqan yahay waxaanu astaan lahaa markuu madfacu maxay heeday markuu dhaco qoriga leh maxay heeday shilku hu dhaco ayaa la yiraahdaa shilkii baa dhacaaya alla waa tan maxay heeday in la riday maxay heeday in baybaygii waa kacaynka wuxuu riday waxaasan baan qornaayo nacab degeri ruun baan dhigaysanaa dadka naga maqan qofkan jooga isagu dawuba jooga ka maqaysa gariirku eegtaa ciidankii dagaal ba haysta gariir baa dhacaaya sidaasana lagu soo gurmada sidaasaanu ahayn kabacdigii dambe adigu ciidankii salaadii ayay nagu waabaristay halkaasoo kala buur naga xigtay inu buurti dab ugu shidna foostana waanu saarnay dab baan ku shidna qiiqii baa baxay markaasay moodi inaan halkaa ku jirno faqashta halkii aanu ka nimiye buurtii inaan joogno ayay moodi haadee in yarna waanu nahay kaysaas kala nooga horeysa ayuu ciidanka jiifsaday waa la iska adkaystay ni walow waa nin qaaba aynu qabanna uunbay xaaladeedu noqotay sidan in la eegayo laiskaga rido waay carna kuma joogo lixadna kuma joogo gabadna kuma joogo marka kaaraysa waxa baheen kaari baysaa soo yidhaahdeen oo foostada iyo buurtiiba la eegtay saasi markaa noo dhaafay
بورتي بلا اكتر بورتي مركي لا اكتر هيا الى هاي هون حرستين دنتي وسير على ها و هدود اللورنش لهدود او هالكا كلي ذا فيني يركا غلاي فيني كوني هاي وسبب لغاي ايا هرت كاري نجدلي كاري انا كاركتي سبورتي اكتي دي بيالا مركا ودا وعمي وانا قاعد نسال لحل بكاسيه الله نحرستي سلحل بكاسيه كبعد جدا بدك على كذا هالكي بكون دعي إن عيدا كي وحير بانك دا وعمي لما شو إن كاسان ويا لناي سيد ولا سكون حق لي هرت برت من فقط تيك جوليس باور تينا سيد ولا كقبس تيجنا كرتوان كهلا تيجنا كوان كقبس ناي باور حمولة وان كقبس ناي وحنا محي هذي إنه وين السباحة ونقاني أيام درن يورنش لين يجون يانو كقبس سيد بيه هيد داو عيما محقق قاضي نين داو عابان مركاه اللي يو قولي دي فقش تهيدا نيني ميكا تشوغو حانو صانا يو في سلجيرا ليلا ايا دريس كي كلاب حي توتانا هذي يو غورال اسانو توسكا تشعلي توتيبو كلاب حي توتيبو مركي بحيدا نينك نيك سبو حرية هاي ايا قرن وانو قاضني داو عيما نكو قاضني داو عيقا بطي كل بسان دبو قرشي حيال هاو هبلا وماها كان عيدا كينا دبو قاد دبو قاد دبو قاد دبو قاد بو ايا درس الدبادة دبو كلنت قرتشبلي بان مر إيش الله يدا هذا قرتشبلي أي أنا مرنا نمن شو عن لبرنا ورنا در نقدر ريا بقاعد كرمين ميت كده عمل سدنا إن در نقدر ريا بق وعصا ها تي هادر له وميت من عندنا ما هم ركادي هذا يقول ميت كهالك وانا لقى ريا بي هالك بالو عصا سلح لي بين بين داوعي إنا كي مركا كارا نقد لي إير مركا نشوف نور تينا كبت ragii kale kuwii darhaad lagay dhaawacaha iyo kuwii kale miinada aan la kulanay markaan soo galinay airport ka darhaad oo kale ragga miinaa la wada kacday cagahaas intu jaajuur miinaan u saaray doctor ismaaciil iyo cagaha ka guraya ragga waa ragganda wada dhitinaya cagahaas laga wada guray in anaga markaa 21 hadaan hayn baan naga dhaawacmay in adigu dhaawacii uu ka kacay ragii kale wax dhintay wax ka kacaba way yeesheen horta halkan ka saasaan ugu soo maray in waxaanu hayn dadkii u dhawaa ka u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa jidka u dhaxaya Halbowlaad dadkii u dhawaa baan hayn ciidanka ahaa tan saddexaadna hayaa tan 20aadna hayba ciidanka Halbowlaha u dhawaa baan hayn ee haday hub tahay haday raashin tahay haduu ciidan yahay oo diyaaradii ka soo degeen haday badal la soo mariyo wixii halka ka soo bixiyay baan hayn شان یه تمنی رو داره سریع لورن شری سهنگ لام دن هم ساود کنن هندو بیگان نکن شرنه ولام نود حیس ولام دن نود حیس هرگزی بربر وحی شرطی اینو قصی دی این لغو هلای تل نح تعال بین که لام دی میکن سوگ دن هم ساود کنن های اینا من وقت من کایمان اینا اینا ساود کنن هی نگاه های وحی شرطی اینو عمر شرط مرکون قصه تلابین آفرین نود داده رو عید کانی گفت گویی وحی صوت تلابه یک حیون تیگه qaxuntigi sabacad ayaa si soo dhiibayo soo talaabayo hadilina yeena loorin jiray kolba laba nin oo ciidankii sabacadaba talaab jiray warno keen jiray waa caynka waa sida barbaashay noo keen jireen maanta bibra waxa ka soo baxaya maxay heeda ciidan baa ka soo baxaya raashin baa ka soo baxaya kola ayaa ka soo baxaysa waxaas inoo keen jiray anagu waxaan yeelaynaa saan uga faa'iideysano halka aan u gali jirnay wadada ciidanka uu gali jiray laba saddex meelood buu gali jiray ciidanka tacshiirada horena saaraano mid isla kaco ku qarxiyay iyo dagaalkii halkii ka dhacay wax dub yaacay waxaanu qabsanno ay noqon jireen waxaa jirtay barigii dambe ciidanka iyagu inaanu buundooyinka qarxinay buundooyinkan hadda aanu qarxinay 18 miino ayaan la lugayno qof walba saa gacanta ugu qaata iyadoon qarxin baanu qaadanay siday leedahay la qabsado sidaa sala qabsanaya waan tagnay buundooyinka imi halkaas ciidanka qarxiyay baan ku jiray ilaa uu naxariistay maxamed xaaji yuusuf baa qarxiyay oo ciidanka haystay dirdir baa la oran jiray ilaa uu naxariistay uu qarxa ciidanka uu ka haystay isaga wati axmed liibaana ciidanka markaa uu haystay adigu sidii bay ku degtay meesha sidii bay ku degtay waxaa jirtay daba tan oo ka fogaanin in saddex gaado xiimaya aan u gabarnay
waxay markaa moodeen buundada inay meesha ka dhisan tahay iyagoo ximaya isteedheer dhaafa meesha waa meel cadow ee dhaafa ayay soo geliyeen buundadii oo go'aanba la kulmayeen annagoo u dhowna waa arsaasiinay dhufayska ku jira sidaas horta waddanku ahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waa laga gudbay dubbaa loo saaraya waad xidhaysaa dhigjojibaad ku mudaysaa markaba gaadhiga la saaraya dhaawac culus oo dhan kaa jabida a kaa yara fudud waxyaabahaana marka dambaa la ururinaya dhaawac culus marka waa in dub loo saaro duduna dhexdaba ha ku sii go qaar baa caawinaya markaa anigu xidho aan dhigjoojinta ku mudo qoriga anigu helilaya judhaba qorigana waa la qaadaya ninka qoriga ayaa ka adag maxay ahayde meydka iyo dhaawacana nolosha adag marka had iyo goraan horta noloshaan guri jirna qorigana waanu qaadi jirna markay noo suurto gasho meydkana waanu qaadin jirna eese mar baa jirta daanay kuu suurto gelayn meydka intaa labada kood kala bixdeed ka tegeysa labada kood baan kala bixi jira ninnata kabihiisaa dhaama maqli jirta kabihiisana kala bixi jira isana ka tegi jira marka markii dambe sabacad ayaa ciidanku ku go-ay aad bay gu dhinteen aad bay gu dhaag baxeen sabacad inta ku dhaawacmay ba abakar la geeyey ka waran haddaba abakar iyo sabac intay isku jiraan dhiigbaxa baa markaa ku dhacay sidaas anigu 12 dambe ugu wareegay ciidankaasoo bilaa dhaktara ayaan ku wareegay markii dambe waw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa